warmiyadna arkin mashaqada dalka taala warmiyadna arkin masiibooyinka muqda warmiyadna arkin mahdhooyinka beerbay warmiyadna arkin dilka aan marna joogsan warmiyadna arkin inta ruux mudana iyo dar muhiim la leeyay warmiyadna arkin malaayiinta qaxaysa warmiyadna arkin inta moolka buluunta iyo maayada ku dhamaatay warmiyadna arkin dadka meel kasta daadsan warmiyadna arkin macluush iyo cayrsa warmiyadna arkin musanowga dhalaanka warmiyadna arkin qurbaha maatada joogta mid ay la kulmaan warmiyadna arkin dadka waaya maciinka magaciinina sheegta warmiyadna arkin dhalintiina maxbuusan warmiyadna arkin kuwa jeelka ku meyday warmiyadna arkin muwaadiniinta dhamaatay warmiyadna arkin mahuuraanada quustay warmiyadna arkin magaca sii dhimanaya warmiyadna arkin dadkeennoo kala maarmin sida loo kala meeray warmiyadna arkin midnimadii ummaddeennoo mahayooy ku dhammaato maata taagan xaduudyo warmiyadna arkin mariidkii isticmaalkoo misna taagan agteenna inuu ilaahay mahadiisu ilaahay mahadiisu waa mid waajib ahaatay maqluuqii ka cabsoodana maalig baa u gargaara mudnaan eebba ku siiya xaqna waa mahuraan mawdna waa magafaan aadmi meelka dhiciisa iyo midabyeynta adduunkana muddaa loo fakaraa wixii aan ku marayn iyo macnayaasha barkoodna mayaa loo cuskadaaye mitidaacadahaayow mitidaacadahaayow xaajo laysmari waayo muddo dheer lagu daaloo laysla meel dhigi waayey maalintaad aragtaan masiibooyin qarsoon iyo mugdi bay wadataay maaraynteeda u duubta isku meel ka abaara wax munaasab ahayn iyo ma dhammaato ogaada waxa soo maqan dhowra waxa muuqdana eega milgadii waddankeennu waxay meertiya doodiyo hadba meersi ay joogto mar hadday mijaxaab ina lilaahi waynaa ilaahi raajicuun saan shalay halkan uga tacsiinay abwaankeenii weynaa abwaan suwaal cabdulleh oo shalay qarax ku geeriyooday haddaa maanta waxaa nala jooga oona soo booqday muxuu ahaa ustaadkiinii weynaa filfil oo aqoon dheerna u lahaa abwaankii shalay geeriyooday ustaad marka hore soo dhawow abwaanka abwaan maxaa sugaal cabdulle nin caynkee buu ahaa kolley maansooyinkiisa waan aragnay laakiin soomaalida mar dhow way inta badan jiilka hadda cusub inbay arkeen laakiin adiga aqoon dheer bad u leedahay oo xilaayiyo xilligii kacaanka abwaanka allah u naxariisto abwaan sugaal cabdulle cumar allah u naxariisto abwaan wuxuu ahaa nin maaragtay taariikhda soomaaliyeed magac kuleh riwaayado badanna soo sameeyey kulley riwaayado badanna alifay abwaan maaragtay maasha allah ilaah uu jannada kaa waraan ilaah uu rubiyo kutubkaadii gacanta alla kaasi ilaahay ha u naxariisto waan abwaan soomaalinimo ku jirto dadnimo ku jirto dadnimonimo ku jirto dadkii saas u ogaa kulley way ogyihiin dadka jiilka dabeetana kulley ma aha nin hadda yani iska soo qaatay abwaanimada waadii wuxuu ku bilaabay wuxuu ahaa waadii ninkii ay ku baxda magacii magaalo joog magaca soomaaliyeed magac wiil kulahaa bu ah allah u naxariisto kulley intaan ku garnaa intaas weeyaan kulley waana maaragtay waana baabayaasheeni nin wuxuu ahaaba lahay dabacad wanaagsan oo dadka jecelsoomaalinimo aad weyn qarannimo qarnimo allah u naxariiso nin wanaagsan ma raali aad weyn u naxariiso ilaahay ha u naxariiso waa mahadsan tahay ustaad filfil kolley waxaa weeye cabdiqaadir maxamuud xasan ustaad filfil baa ku magac dheer yahay waad mahadsan tahay haddii halkaas aan kasii wadano barnaamijkeenna sala socotaama maalimadii shalay abwaankeenii weynaa maxuu sugaal cabdulle ayaa mataqaanaa geeriyooday waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxa ay noqotay in dowladda soomaaliya ilaa iyo xilligan haddii la taagan yahay inaysan ka tacsiinin haddii la fiiriyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guddiga baarlamanka kadigoodba maadaama abwaanka uu ahaa abwaan qaran
oo inta badan way u dambeeyay mataana gabayo gobolnimada aad mataana u tirinayay waxa la socotaan in hadda Soomaaliya ay gashay in iyaga Ethiopia maamaan horad ay ka aroosan dhaxdooda sadrada markay abwaanka xitaa suugaan badan oo mataana u tirinayay naad u dambeysay waxyaabaha la yaab kale marka waxa qayb ka noqday in dadkeenii haldoorkeenii ay dhimanayaan dadkeenii ma tahay tayada laha ay dhimanayaan oo la dilayo haddana aysan jirin cid isugu jeedinayso waxaad ogeydeen xilligii dowladda tiikoo raisin cabdullaahi farmaajo waxaa geliyootay fanaanadeenii weyneed seyreb baxsan xaaji baxsan saasoo ay tahay maalinka ayada ah waxaa imaanayay dalka ismaaciil margeelle wakii xitaa wadooyinka loo xiray meydkeeda meel la mariyo mataana la waayay looma sameyn askar saasoo kale mataana fanaaniin ugu waaweyn ba iyaga mataana qaranka soo difaacay in badan yaa mar hayn imaan mataana dhinta cid dar yeesha ama u taaganna ma jirto taa waa kubsanaysaa marka soomaalidu dadka inta badan aan waxa leenahay qaran iyo qaradoonnimo iyo aan doonayno wada jeceyl in ay tahay keliya ninkaas kursiga ku fadhi inuu ku ilaalsado ummadana lagu orkaasanay waayo dadka dadka difaacayay mataqaana ay hadlayay waxaynay haddii aan waxba loo qaban karin suurtagal maaha hadda suweel cabdulle dalka ku difaacay afkiisa ku difaacay muddo dheer ku difaacayay ilaa ay haddana soo difaacayay dantay gabaygii u dambeeyey ee u tiriyey adawan abaa soo dhow ustaad suweel cabdulle halgama weyn buu ahaa wuxuu kasoo qaa wuxuu kasoo yani kamid kasoo qeyb qaatay dagaaladii ama xaalada lala dagaalamay kooxda yani meesha ay ka qaadatay dagaalka afka iidin asaa lambar wan u ahaa asaga number one asaga iyo cabdi bashiir indhabuur iyo marxuumo badan oo firteen allah maxadisay dagaalkaas eesihii la qaaday oo seer ay qaadaysa magol qaadisay oo fanaaniin tira badan ay qaadaya howlada waa bariyay maya hegen hegen hobanu waa barina qaar shubaan soo jiray laakiin santi masiya gol waad mahadsantahay ustaad marka waxaan idin soo dayn doonaa waxay leedahay wataan ilaahay mahadiisu waa mid waajib ahaatay makhluuqii ka cabsoodana maalig baa u gargaara mudnaan eebba ku siiya xaqna waa mahuraan mawdna waa magafaan aadna meelka dhiciisa iyo midabyeynta adduunkana muddaa loo fakaraa wixii aan ku marin iyo macnayaasha barkoodna mayaa loo cuskadaaye mitidaacadahayow xaajo laysmari waayo muddo dheer lagu daaloo laysla meldhigi waayey maalintaad aragtaan masiibooyin qarsooniya mugdibay wadataay maaraynteeda u duubta isku meel ka abaara wax munaasab ahayn iyo ma dhammaato ogaada waxa soo maqanintaa hadaa kasoo labanno dowladda soomaaliya maanta waxaa looga baahan yahay haddii ay qaadan waday doorkeedi ku saabsanaa inay ka tacsiiso in muxuu ahaa abwaankaas weyn loo sameeyo aas qaran maadaama dalka uu usoo halgamay muddo dheerna uu kusoo tiiri tacabeelay waayo ummadda soomaaliyeed kulli ama gidigeedba shalay xilliga u geerida ee maanta aad bay u hadal haysaa laakiin dowladda soomaaliya aroos bay ku mashquulsan yihiin gabadhi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud jihaan arooskeeda lagu mashquulsan yahay halka geerida abwaanka iyo dadkii kale shalay la geeriyooday lixda qof ahaa waa saga sababada uu ku ahaa ilaa hadda cid ka hadlaysa aysan jirin marka waxaa weeye waxaan sugnay waxaa weeye dowladda soomaaliya oo arrintaasi ka qayb qaadato iyo abwaanka oo loo sameeyo aas qaran intaasa kusoo arkaya barnaamijka daawadyaal la wadaagay saaxiibada